komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo degmooyinka Buuhoodle iyo Oodweyne iyo deegaanada hoos yimaada si rasmi ah uga bilaabay kaar qaybinta doorashooyinka Soomaaliland. Waxaana ugu horreyn halkaas ka hadlay gudoomiyaha komishanka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali iyo Maxamuud Daahir Maxamed oo ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaasi. Bulshada reer Togdheer aan hawada u marinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada koorka ah ee saddexda cisho ah ee dhammaan goobuhu ay shaqaynayaan, inuu qof waliba ka faa'iideysto goobtii uu iska diiwaangeliyey uu kaarkiisii u doonto. Waxaa kaloo iyaduna ku laran 2016 qofkii isdiiwaangeliyey ee aan nasiib u helin inuu kaarkiisii qaato inuu maanta kaarkiisii yaallo. Saddexda maalmood ee kaar qaybintu socoto in dhammaan bulshada ay u diyaar garoobaan oo goobaha ay ka qaataan kaarar, qof kasta oo kaar isdiiwaan geliyey xilligii 2012 kaarkiisa doonto, dadkii kaararku ka maqnaayeen 2016 oo aan kaarka qaadan iyana kaararkoodii waa loo sidaa iyaguna kaarkii ha doontaan. Marka bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa ama aanu halkan uga faa'iidaysanaynaa maanta in kaarka la qaato. Waa ku celcelinaynaa war kaarka qaata agasiisid 6 subaxnimo ilaa 6 maqribnimo goobuhu waa furan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Soomaaliland ee ay ka socoto maanta kaar qaadashadu in la qaato kaarka, gaar ahaan gobolka Togdheer oo aan ku suganahay. Gobolka Togdheer waxaa degmada ugu codka badan waa magaalada Burco. Burcana ciyaaraha lagama badiyo, waynu naqaanaa, yaan laydka badin baanu leenahay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Maxamed Faraxa, gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo Axmed Nuur Fahiye oo ka socday xisbiga talada haye kulmiye, iyo gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka u cid ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna bulshada ugu baaqay in laga faa'iideysto muddadaasi saddexda cisho ee ay socoto kaar qaybintu. Waxa weeye waa isdiiwaan geliseen oo intaasoo diiwaan gelin baa soo marteen. Hadda waxa weeye wixii aa soo marteen, hawl soo marteen, diiwaan gelin soo marteen, rarid soo marteen, u seexateen, u dhaxdeen, wixii baa maanta dee halkan kaararkii la qaadanaya. 209 goobood ayaa gobolka Togdheer maanta ay taalaa muxuu ahaa kaar qaybinti. Waxa weeye saddex casho waxay ooleysaa sida ka warhaysaan goobahaasay ooleysaa muxuu ahaa 209 goobood. Saddexda casho markay dhammaato, 7 cashona waxay ooleysaa xarumaha degmooyinka sida degmada Burco iyo Oodweyne iyo meelo ka mid ah degmada Buuhoodle. Marka waxaa la rabaa saddexda casho weeye, saddexday ooleysaa goobaha oo dhan ay ooleysaa. Hadhow intaana idinku dheeraano qofku aanu Burco u soo doonan amba u doonan muxuu ahaa Buuhoodle amba u doonan Oodweyne, saddexda casho ha laga faa'iideysan leedahay, dadku ha ka faa'iideysteen. Marka waa inaynu ka faa'iideysanaa inu qaadanaa xisbiyada iyo way ka midaysan yihiin komishinka iyo maamulkuba in kaarka la qaato. Waa waxaynu wada leenahay, waa waxaynu ku wada codaynayno, waa waxaynu ku soo saarayna xil dhibaanada weeye. Jaaniskaasi hore way nooga dayacmay. Haddaynaa gobolka Togdheer hore waxaa loo sheegay in 40 kun oo kaarin ku dhowey ay inaga noqotay maanta, laakiin waxaan leenahay oo in 2022 joogno hal kaar yuu inaga noqon. Waxaan leeyahay in dadweynaha Burco ka codsanayaa inay ciidda kaa gacan siiyaan sanduuqa sayga dul taagan xisbiyada. Waxaan ka codsanaynaa in gacan maaragtay si wada jira aynu u galno nabadgelyada hadda taagan, aynu ku wada wadno. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolka Togdheer dhammaan inay u diyaar garoobaan kaar qaadashada, iyadoo waqti adag aynu ku jiro jiilaal oo abaara, iyadoo aynu waqti cudur jira ku jirro, haddana in aynu u diyaar garowno mashruuca qarankeenu leeyahay lafdhabartayno ah ee muddada dheer laga soo shaqeynay. Waa imika waxaynu la galay diiwaangelinta aynu galay December akhirkeedii iyo January, maanta ay March ay 2020 tahayna waxaynoo bilaabmay kaar qaadashadii. Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.